كلها ديجانكا وحن كوهم بليان إن قلب كا آت كوه بدناي قبل كوه كيران شعب كنا وحن وجو باقي إن هنا يقولوه ده ديجانكا قريب استعجل إنه شرف عيل كفر سويدي إن أنا كوه أمانه قلها ديجانكا هي مامل كبا runahan horumarka ka socda shacabka reer booramana waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan golahooda deegaanka maayirka magaalada iyo golaha deegaanka shaqada wanaagsan ee magaaladan ka qabteen maanta waxa aad lagu farxo kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada boorama qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo kala ah xildhibaan Barxad Jaamac Batoon xildhibaan Qaasim Aadan Saleeban iyo xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac ayaa waxa ay duqa iyo golihiisa deegaanka ay ku bogaadiyeen qalabka cusub ee ay soo iibsadeen taasi oo la yeelay shaqaynta oo horumarinta degmada waxaanay duqa degmada Boorama ay si weyn ugu amaaneen waxqabadka uu ka hirgeliyay degmada sidoo kalena waxay bulshada ugu baaqeen in ay taageeraan golahooda deegaanka runtii gobolka Awdal oo ku suntana gobolka Aqoonta ku suntana gobolka Nabadgelyada waxa hadda uu jidka iyo dhibada saaray horumarkii waxaana golaha deegaanka runtii isu xilqaameen wixii loo doortay oo ahaa in wadooyinkii loo igmaday ay sameeyaan qalab badan bay soo iibsadeen golaha deegaanka waxaan ku hambalyeynaynaa qalabka aadka u badan ay gobolka u keeneen shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay golahooda deegaanka garab istaagaan in برنامج بلارن ويسكا وحقب ساعة كل شقيان إمو دوي فربضان وقرح بضان قبل كا دقمدا بورما عاصمة قبل كا لغا سارو إن ودا تشيركا يوضا شقين تا قولها ديگان كا يشعب كا يواناك سنادان وحي مستقبلي يبفر وناك سنو نغونا يسا لان يرادا وحي رمتي بلعيو يو موقال وناك سنو نغونا يسا قبل هذا كلا دالكا marka maayirkiina iyo golaha deegaanka iyo shacabkaba wanaag soo kordhay iyo horumarka qayb ka sii noqda waan ku faraxsanahay runtii wixii u qabsomay gobolka garabkiina waan u taaganahay ka gool ahaana waxaan u diyaar u nahay wax kaste oo golaha baarlamaanka gobolka kaga xidhmaba oo wanaag ku jiro horumar ku jiro inaannu kala shaqeyn doono noo taynaan maanta nimaadno magaalada Boorame ku soo wareegno aragno runtii quruxda ka muuqata iyo bilicda magaalada magaalada waxay ku suntanayd magaaladii horumarka waxbarashada waxa ka muuqda runtii barwaaqo iyo bilic ba ka muuqata nabad ba ka muuqata waxa ka muuqda horumar aad u wanaagsan oo muujinaya in golihii deegaanka ee loo doortay Boorame ay wadaan shaqooyin aad u wanaagsan ka muuqda jidadkooda dhismayaasha magaalada ka socda iyo horumarka ka socda runtii waa mid lagu diirsado waxaan xoojinaynaa oo sharaf ah ka fursan weyday inaannu ku amaano golaha deegaanka iyo maamulkaba run ahaan horumarka ka socda shacabka reer booramana waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan golahooda deegaanka ka shaqeeyaan la shaqeeyaan horumarka deegaanka ka socdana ay qaybtooda ka ahaadaan runtii waa wax lagu diirsado waxaad horumar hormuud u noqonaysaan gobolada kale ee dalka waad la socotiin oo dalka meelo badan oo kamid ah ka mid tahay gobolka aan anigu ka soo baxay gobolka Soolin maanta xaaladiisu sida ay tahay markaan meelahan oo kale nimaadno runtii waxay tusaysaa waxyaalaha naga maqan ee aanu luminay ayayna tusaysaa waan rajaynaynaa in quruxda ka muuqata halka kan ay ku soo noqoto anaga deegaamadayadii waxaan idin ku baaqaynaa inaad nabadda ilaashataan waxaan idin ku baaqaynaa bilicda iyo horumarka ka socda deegaanka inaad ilaashataan waxaan idin ku baaqaynaa waxbarashada iyo quruxda ka muuqata deegaanka ee hormuudka u tahay Soomaaliland inaad ilaashataan iyada la fahanteeda oo aad isku duubnida muujisaan maamulka deegaanka ka jira iyo golaha deegaanka intaba la shaqeeya qaybtiina ka qaata ganacsiga bixiya canshuuraha taasa lagu gaarayaa inay hirgasho himilada aad doonaysaan waan ku faraxsanahay inaan nimaadno waa ka fursan weynay inaan intaa dardaaranka idin dhahno saaxiibada sheegay saaxiibaday hore u sheegeen waxaanu halkan u nimid hawl shakhsiya maantiina intaan magaalada joognayna waxaan aragnay wax wanaagsan ugu horreyn waxaan rabaa inaan hambalyeeyo maayirka magaalada iyo golaha deegaanka shaqada wanaagsan ee magaaladan ka qabteen maantii waxa aad lagu farxo marka qayb ka mid ah dadkaaga ay wax soo kordhaan waa waajib inaad hambalyeyso waa waajib inaad dhiirigeliso maantiina markii habeenkii dhaweeyd aan arkay
لونشين كمرك اللي هو سمين يجي حي قلب يجي عذرك لارك يوم ضد اللوصة بند جاي عم فيلي يعني إيه تايمان فيلي يا ملا قولي هدي جان كي يقبل ناي قلب نوع عصا صوب بند جا عن توسع ساعيني قلها هدي جان كي ما يركني هو جامي يعني تذكر تلا أقول لي يجين لما كان أي دلال ديرك بعد يعني أرنتها صورت قليل عن رجيني يعني ودوني بدون مجال دوري سدونا وقلب كاسي لوجا فايدي سندونا إن هرمركا هي إنفراستركشرز كا مجال دن وحبذا نقصو كلن دونا إن شاء الله قولي وناك بان رجينيا وأنا كل يرجل نيا حلا يحلق كسي وضع وما تكلي غير بور منا وحنو باقيا دام أيهين بدك أو أقوم تبذا نير سومال لان وقلنا بدو ونعكسن أتضع وحبذا كذا ينو رجيني نيجونا إلى شقين دونا نقوله هذا ديجان كا يماير كود ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121